السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام كبعدي ولا عليكم مسلمين تي الصوماليين عالم كمل كسكي كجوغان. سلام كبعدي عشر كان عشر كوريا وحن صوبر ان سيدي لو سمي اللوغو انغو استعمالينا اندريوتكا اما تليفون كاغا ما تحن برندونا قاب كان لو سميو لوغو ادو استعمال اي كمبيوتر كاغا وحا غلي سا وبسد لو يراهدو اونلاين لوغو ميكر halkaan ay ku keenayaa waa website easy qaabka lagu sameeyo logo ay nooc waxa u baahan tahay qaybta kore waa art custom ka soo gelinaysid qaybtaana art custom weey qaybtaan waxa weey simpliska qaybtaana waa shape ka si loo soo geliyo business card ka si loo sameeyo qaybtaana upload image weey waa sawirka la si loo geliyo qaybta waa undo redo qaybta waa color key qaybta waa grid qaybta waa new marka aad cusub sameeyo qaybtaana waa preview waa arkaysa waxa sameeyay qaybtaana waa save marka aan dhamaan halkan halkaas waxaan iska tirtir waa marka horeysa halka ku keenaya marka waxa u baahan tahay waa sameysanaysa marka shape baan doonayna waliba oval qaabka uu kunta amal u wareegsan nolo soo qaad bakana kala tusaalahaan oo kale okay kan baa ku dhufanayna waa jidjidaysa si aad micnihii u leekeysid xagka aad u baahan tahay ama qaabka aad rabtid sawad geeso kale hadda kan kale anuu kan kale dadma een xogaa waxa uu moodaa in border kiisu aad u weyn yahay oo border kiisu aad u weyn marka bal aan yareen qaybtaas miniska way yareenti qaybta baraskiina waxa weynayntii halkaana colorki ayaa laga bedelaa colorka u baahan tahay ayaa soo dooranaysa waa halka saxda saareysa micni waxa lagu talagalay colorka qaabku noqon lahaa aya lagu talagalay marka qaabkaas ayaa loo sameeyaa hadda kan waa ka tageyna ama anfacaayo mid kale xog ka dhuban ayaan raadineyna marka aan ku laabano art shape-ki een halkan waxa laga helaa shape-ka wax la yiraahdo een marka aan dhahno see more aan ku dhufano si aan ku kala u sii aragno ama kuwa intaas ka sii badan hadda inta yariska ayaa ku kooban marka u baahan tahay in si more ayaa dhahaysa waxyaabada marka u baahan tahay hadii kale Google ka qornaysa marka Google ka hadda ka raadinaya oval shape baan ku qoraya oval shape macni waxa rabaa een wax sida u wareegsan ukunta camal oo kale ayaan raadinaya si aan logo aan u sameeyo ukun camal oo qoraalka dhexda kaga jiro oo oo xogaa hadda u baahan tahay sawiraadka iyo marka waxaan idinka ilaawaa sawirada hadda kan oo kale ayaan rabaa okay open ayaan dhahayaa markaas oo si dhufatid dhexda kaga si dhufanaysa open aad dhahaysa waa save gareynaysa kii hadda ay xogaa waxa muuqda borderkiisa inuu xogaa weynaa tan lagasi borderkiisa waa daciif weeye marka kan baan rabaa inaan ku sameysto save ayaan dhahayaa okay upload baad dhahaysa image halkaas li wuxuu soo save gareysatay waxa dibadda ka keenaysid oval-kaygi ayaan tagayaa waa kaas oval-kaygi waa ku dhufanayaa waa kaasaa marka kii hore kii kan xogaa farqi ayaa u dhexeeya oval way wada ahaayeen kan laakiinse diilintiisa xogaa waa ka yara daciifsan tahay ama ka yara caateysan tahay kii hore oo kale marka intaas kale iga dhig marka waxaa la sameeyaa sawirada rabtid in oo ay ka soo muuqdaan loogadaada kale waa la soo save gareystaa marka waxaan rabaa inaan laba sawir halkaas soo dhigo qoraal ku qorto marka aad waxaan dhahayaa upload image baan ku dhufanayaa upload image waxaan ku dhufto sawirkaas waxaan rabaa kitaabada ah inaan soo qaato halkaan ay keenaa ujeeda sawirka kitaabada ah waa ujeedaan baan rabaa inuu halkaasi yimaado sawirka kitaabada ah ama geeskaaba iska dhig okay mar labaad baan ku laabanayaa sawir kale aan soo qaadanaya isagana oo isna ka hadlaya applicationada okay isna waa kaas saasaa u yaryareynaysaa barnaamij cajiiba weeye websitekaas looga waxa u baahan tahay ayaa ku samaysan kartaa caalamka loogooyinka ugu khatarsan oo kale lagu sameeya waana free online kaliya markaa save gareynaysid wuxuu ku leeyahay waa ina account nagu leedahay micnihii waa la isregistareeyaa waxba saa u badan kaaga ma rabaan emailkaaga iyo passwordkaaga keliya ayaad gashanaysaa laakiin haddii aadan rabin aadan rabin inaan gelin waa iska caadi weeye waxaa samaynaysaa print screen baa dhahaysaa screenshot ahaan baa uga qaadanaysaa
marka walba arki doona raabka usaf garanayno ila socda waa jidjiidaysaa ilaa aada ka geynaysid intaa uga baahan tahay. Hadda waxaa rabaa inaan qoraal ku qoro, aada tagaysta waa dhahaysaa qoraalku waa kanaa, waa iska tirtiraysaa qoraalkaaga meesha ku qoranaysaa. Waxaan ku qoranayaa tusaale ahaan oo kale, igu qor duruus media ayaan ku qoranayaa, kalarka ayaan dooranayaa marka noocay noqon lahayd suumi jiddaan kalarka halkaasaa laga bedbedelaa kalarka u baahan tahay oo kale. Hadda bal noocaas igu daadhe, noocaas hadduu isku qan xataa waa iska bedeli kartaa. Meeshaas kalarkaas halkaas waa ujeedaa, booli baa ka dhigaysaa, italic baa ka dhigaysaa, balaas fartaa ku dari kartaa, waa ka dhimi kartaa. Qeybaha hoosena iyadana waa kala bedbedelitaan weeye, laakiin hadda italic naga qaad, boolina noo sii, ama marka kalarkaas aan ka bedelno xoogaa nax malahan. Kalarkan ka qurux badan ayaan doonanaynaa, kalarkaas madowgaaba u daa ama buluug waxaad jeceshahay ayaad ka dhiganaysaa. Marka waxaad sameynaysaa hadda looga saasoo kale weeye, xoogaa waa isleykisiinayaa. Okay, logadaada markay saas kale noqoto, haddaad download dhahdid wuxuu ku leeyahay emailkaaga soo geli ama save. Marka waxaa dhahaysaa print screen baa dhahaysaa, waxaa la soo kacaysaa ii sheegay paintiga, halkaasaa baasti ku dhahaysaa, kadib intaa u baahan tahay ayaad jaranaysaa, kadibna hadhow save ayaad dhahaynaysaa. Waana qaabka fudud ayaa la sameeyaa, waa ujeedaa. Intaa u baahan tahay ayaad ka jaranaysaa. Haddii aan micnihii sef dhihi lahaa, wuxuu ku leeyahay emailkaaga passwordkaaga sii geli, waxyaabaha noocaasa marka inaan rabin inaan sidaa sameeyo. Marka print screen baad taabanaysaa, halkan bentiga tegaysaa, intaa uga baahan tahay baa ka jaranaysaa, kadib baasti intaa soo jartay baan dale baasti halkaa ku dhahanaysaa, kadib waa sef garaysanaysaa. Loogadaadi saas ayay kugu shaqaynaysaa. Hadda tan waa tusaale, laakiin se waxaa casharkan ku saabsan yahay qaabka loo sameysto log. Marka looga kasta u baahan tahay halkaana si friya uga samaysanaysaa, aan waxba xujeen lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kanaalka subscribe-ka iyo like-ta yaan laga ilaawin. Waana mahadsantihiin asxaabtayda qaaliga ahay.